دوكسيغا سريحة جسالة غوبال كا داد مريرا يا كمين نغضي دوكسيه دو غصر ريه امتحانات كا شهادي غيسان دوكسيهت كا لباكون يلبي يلباتن إلا لباكون يسدح يلباتن دوكسيغا نوي غعانتا كو هايان بلشادة كسوچه داد دقمدا حا جسالة حي غوبال كا داد مرير ايا دفع ديسي تود دوباد سنت كاني كو غولي ستاي كالين تا افراد يغو ناكسن دوكسيه دا سومالي لان مناسبت بالعران ولغو ماموس يمامول كي ارديد دوكسيغا سريحة جسالة waxa ka soo qayb galay bara sab ku xigeenka haddad mureed maayirka oodweyne xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada masuuliyiin kale madax dhaqameed iyo marti sharaf kale ugu horeen waxa munaasabadaasi ka hadlay madax dhaqameedka iyo masuuliyiin kale waxaanay bogaadiyeen bulshada gacanta ku haysa dugsiga Haaji Saalax maanta halka waxaynu joognaa weeye ardaydeena ka baxday iskuulka secondary-ga ay xafladna maanta qaabilsan tahay oo Soomaaliland oo noqotay iskuulka afraad aad iyo aad baan macallimintii iskuulka wax ka dhigaysay qurbajoog ilaa ku bixinayay gudida wada jir wasiir shukri iyo gudoomiyaha waxbarashada gobolka Daadmeerba waan soo dhaweynaa salaam aleekum raxmatullaahi barakaatuh sanad ka bil walba waxa lagu bixin jiray $2,500 taana waxa iska leh muxuu ahaa dadka ka qayb galay ilaahay xasanaadka miisaankana hawla ma laabo dhamaantiin waxa weeye waxa kala aad iyo aad guusha u leh wasiir shukri oo ayaduna wixii awoodeeda aan waxba kala harin in intay bulshaysa abaabusho ay ka fikirto mashruuc noocan ah inay fuliso oo ay waliba joogtayso mashruucan sanadkii 2020 doolar baa ku baxaa runtii waa dhaqaale culus waa dareemi kartaan in la joogteeyo waan uga mahadnaqayaa cid kasta oo maaragtay maanta ka qayb qaadatay inaan mashruucaas istaagin oo heer galo waxaan waha runtii raayib u ahaa xilligiisa yimi oo aan la soo taagi karaynin ya ardayda ka baxday dugsiga sare ee kaalmaha sare keentay kaalinta afraad u gashay Soomaaliland waa soo dhaweynaa waa dhiri gelinayna kuwa ka dambeeyay ee kaalmoodii soo gaadhayna waxaan u leenahay kudayda idinkuna dadaal fara badan keena dadkii ku soo tabcayay ee qurba joogti iyo qulqul joogaba ahaa ee iskuulka halka midhiisa soo gaadhsiiyo maanta ay galeen kaalmaha sare iyagana waa u mahadcelinaynaa jasaakumullaah waxaan leeyahay gudidaasi waa gudida ku taabtay waxbarashada magaalada Haaji Saalax ee labadaba towa waxaan leenahay ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro idinka iyo kuwii idin la qabtay iyo kuwii saaxiibadiin ahaa dhammaantiinba dhalinyarada maanta halkan ka qali jabisay si aad iyo aad iyo aad iyo aad la isugu yimi loo hamiyadeeyey loo soo dhaweeyey farxad bay maanta u tahay ilaahay waxaan ka baryayaa iyaguna kuwii higsiga dambe ay gaadhayaan ilaahay gaadhsiiyo sharafta la isugu soo riyo ducada ilaahay oo aqbalo intaa waxaan u dhaafayaa meedal kastoo la isu yimaadaa maqsad bay leedahay maanta ardayda ee degmada Haaji Saalax baa isugu keentay qaar maanta dugsigii sare ka baxay iyo dar dhiganaya iyo dar kuwii maanta kii dhexe ku jira intaba aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa marxal wacan bay marayaan idinku arday ee halkaa ka sii dadaala intii baxday aad baan ugu ducaynaynaa inta ku daba jirtana waa u ducaynaynaa ardayda kaalinta afraad inoo gashay ee dalka Soomaaliland magaca iyo maamuuska inooga samaysay dad reer miyiga weeyaan marba hogasho meeshay ku horto ayay u guurayeen haddana digriigaasay keeneen dhalinyarta wadajir ee wasiiraduna hogaaminaysay ayaa juhud weyn bilaabay qoladayada qurbajooguna waan xusuustaa markii naloo soo gudbiyey ee la yidhi bishii intaas ayay u baahan yihiin mucallimiinta inay arrimika halka joogin xasan dhidin la yidhaahdo ayaa yidhi war intaynu bilbil bixinayno aynu dhowr bilood ilaa lix bilood israacinno lacagtii ugu horreysay malaa imaaraadkaanu ka soo dirnay oo lix bilood salari soo qadimnay ingiriiskana sidaasi la-eg baa looga soo diray waxaa noo nimi wixii maanyare u soo kordhaa Haaji Saalax wuu soo kordheen wixii Haaji Saalax u soo kordhaana maanyaray u soo kordheen taa waxaan leeyahay ardayda waxaan leeyahay hambal iyo
hambali ayaan leeyahay dhiclinaya dhalinyarada yar ee reer Xaaj Saalax ee dugsiga sare ka qalin jabisay ee dhamaan meel sare wada gashay oo aan hore loo arag wax sidaas oo kale u gala kaalinta u sareysa Soomaaliland marka la eego intaas oo arday oo aan kala harin oo halka wada galay waxaan u maleynayaa kaalmo hore waa la galay laakiin arday sidaa isu wada raacda hore umaynaan arag waxaan xasuusanahay Cabdullaahi Mey Cabdullaahi Cabdullaahi baa igu yimid ruqsi anigoo jooga isagoo saddex arday wada saddexda arday baa u fadhiistay buu yiri sanad dugsiyeedkii sanadka saddexda ruqsi baa imtixaanka lagaga qaaday maantana waa aragna waa wax kala fog ilaahay baa mahadlay oo wax loogu mahadnaqa waa samir la soo maray waa dadaal la soo maray waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku faraxsanahay maanta anigoo maalinta ogaa inaan maanta oo ay kaalinta afraad Xaaj Saalax u gashay Soomaaliland ay 72 yihiin kaalinta afraadna ay galeen ee balaas miidhan ay ku baxeen inaan joogaaba maantana aan ilaahay ugu mahadnaqayaa oo ilaahay ugu dhinaca kale mas'uuliyiin ay ka mid ka yihiin maayirka degmada Oodweyne Ibraahim Qasaal barsaab ku xigeenka Daad Madheed Xildhibaan Axmed Maxamed Hurre iyo Commissioner Mukhtar Cabdiraxmaan ayaa dhankooda ku dhiirigeliyeen dhalinyaradu ay sii laba jibaaraan dadaalkooda waxbarasho guusha gaadheenna saddex guulood baa soo hoysan marka koowaad naftiina iyo waalidkiina iyo macallimiintiina iyo dugsiga wax ka baranayseenba guul baa soo hoyseen marka labaadna waxa guul soo hoyseen gobolka Daad Madheed oo galay kaalinta afraad anigu maayirkii degmadaan hay 23 degmo doorasho ee 23 maayir kale hoggaaminayaan maadaama 18 in ka badan oo iga dambeyso oo aan iska reebay waxaagii waxbarashada aan kaalintaaga ka galay guul baan iga soo hoysay dheerada waan idin soo dhaweynayaa hambal ayaan idin dirayaa waan idin bogaadinayaa kun jeer baan hambal iyo bogaadin idin dirayaa waxa kaloon doon iyo macallimiintoodaba waa weynaan ku macsuumayaa way ugu imanayaan waqtigana gadaal baan ka soo sheegayaa hadii ilaahay ka dhigo in iskuulkan secondary-ga lagu daro kabka caadiga loo soo daayo oo lagu daro iskuulada caadiga ah kabka la siiyo taas way bilaabantay waxaana inoo bilaabay degmadu laba xildhibaan oo awood labay ku leedahay baarlamaanka ilaahay ha barakeeyo midba waqtigiisu shaqaynaya oo waqtigiisa kashiis markay joogto halkii ay ku soo beegantana uga shaqaynaya wasiir toorno ilaahay ha barakeeyo maalintii axaddii waxay wada kulmeen xildhibaan amiin sare waa kulul waxay ka wada hadlayeen war goboladii bari baan hogaaminaynaa degmadii Xaaj Saalax maxaad kabkii u haysataa wuxuu ballan qaaday wasiirku inuu ku darayo miisaaniyadda afar degmo ka kooban yahay afartiisa degmo waxa weeyaan degmada gobolka magaca u keenta degmooyinka kale way nagala qiimo badantay waanan ka soo dhaweynaynaa deyrka maanta maayirku ku baaqay uu yidhi deyr baan anna u samaynayaa annana waan ku daba taaganay waxaan xusayaa ardaydaas soo qalin jabisay kolley waxay u socdaan waa jaamacado wixii deegaankoodu daawoodo way ka bixin doonaan wixii qaranku helo scholarshipna way ka qayb qaadan doonaan wixii kalena insha allahu tacaala degma ahaan inaynu ilgaara ku eegno ardayda aan laga hadhin oo aynu la raadino fursado waxbarasho oo aan ugu horeynayo la raadinayo oo aan ballan qaadayo inaan albaab kasta idila istaago hadii la idhaahdo waan ku dadaalayaa Cabdi Saxiid wararka laanta afka Soomaaliga CBA TV